جنرال محمد محمود قرعه ayaa ka warbixiyay toobar uu soo xiray askar Israa'iil oo kala soo wareeyay ciidamada NISA kuwaas oo gaarayeen 211 oo ku soo wareeyay ciidamada booliska Soomaaliya asagoo arrinkaas ka hadlay wuxuu yiri madama annagu gudaha Soomaaliya matalayna maasi waxa socday booliska military buu ahay anaga markii labaad anaga isku matalayna Soomaaliya saddex in la siiyo qalabka kala duwan ee difaaca badda waa badiyaa wax badan waayay difaaca badda dhibaatooyinka ka imaanaya wax nuxuu booyn noqoto haddan kala qaadi laakiin in la siiyo si ay naftooda ay u badbaadiyaan iyo siyaasada badda loogu duro afar in la siiyo loo sameeyo xafiisyo iyo qalab tababar iyo in tiradooda la kordhiyo maadaama ay yihiin ciidanka kale ee sida degdega uga howlgalayo biyaha iyo xeebaha badweynta Hindiya ee Soomaaliya Soomaaliya lama dhigi karo laakiin shabeelada hoosta iyo shabeelada dhexe ciidanka kale oo maanta taagan oo militariga caawiya oo booliska caawiya oo shacabka caawiya waa ciidankeena mana waxa aan ka badbaadayna waa boorboorna marka waxaan qabnaa ciidankeena aan xoojino maadaama anaga kalaan saan xoojino waa rasmi tiin markuu madaxweynaha tagay braavo dhammaan ilaaladii waxaa qaaday ciidankeena qaado markii ciidamada militariga uu kaas odag inuu noqdo saraakiisha inta badan doomankeena qaado okay kaas waxa waa socodkeena ku saabsanahay ka qaybgalka dowladuski ciidanka badda inta waxaan ugu jirtay waqtiga ayaa sidoo kale kormeeray ciidanka daraawiista ee toobarka ku socdo idris farax abane oo ku taala dalka jabuuti waa ciidankeena toobar ku jirtay marka aan xagga tagna jaalas waxaan u hadlay inaan ciidankeena aan tagna ayna suurtagal ma noqon inaan soo noqono ciidanka toobarka ku socda dalka u socda jabuuti ayaa waxay tiradood gaaraysa 211 oo isugu jirto saraakiil iyo askar dhowaan laga soo wareejiyey talaska NISA kuwaas oo ku soo wareegay ciidanka booliska Soomaaliya saxa halka ayuu galaaska fadhiyo waay saxa halkaan waxa waa anagoo la shirayna waay madaxdoodii maamulka cadka ah ee Italiyaanka iyo anagu la shirayna waay saxa waxa la galaaska leeyahay saxa dhamaad waxaan rabaa marka aniga inta aan aanin oo aan u baxnay madaxweynaha safarka Jabuuti 32 kii anaga wasiirka aan baxnay قياس تعسير كنا استاذ تي في مقاله مقدشو